مدلل بدو أفضوب كاس يو ديل كاس أنت بصح واي واحد جرواي ديل كأني أنا جايسنا لكن ولا ديلي ولا دعي وأنا الله أفضوبي ريدي سي وجودا بوحى حيان معامل أي إيتاجن إيسو حول دمان لعجها USDT عاد هليكرتو وأنا ساعدك دمركي لجو به هي جا عن كعيدا كمغناشيها جا عصدا مرحوم أبوكر أحمد كابح وخدرا USDT USDT بدل ما هو هاي بني وصدق بقى العمل أي وجرته ودرا وحاجة لن يدير معامل أي تاجر أيوة ودرا واجي فينا هذا درا هاي بافين تهي أدها أمنيقا وحبا أمترين إلا انت ليه لو يدين لها أيام رحمكو وجي بيسي هاي عندها نوحا كغحرا عما مدى متكمدة أسكرتي عن شرعيقا هين إلا سعوتي تليها وحا لقوري عال كان يجيدها لغو دحتور ميتك مرحومك رأيي كمديهين واكودايي تاني ميدو كاكايا ماها اي ارمو يغسو نولادا وانا لوادا دانسيني هاي او دلوين قمري اها ايا لإسكو موتي عطاوغي مرحومك هادابا اني سوغوكين حيرو سلسلدان تحاني لا اماراتك شاقاليه اي وكيلكي شركادة يغس LTD دوباي ليبان محمد عمر كونا يستعمال الدوكومينتيا كلا سيدا باسا بوركيان ليبان محمد احمد ايا اها هاقاها شرقول كان كسور دماضي فادا حد اي فاشلك لكن قدر كسيريغا قوان اي وقتيجي سي دوني دا او كاكور دواغي مرحوم قانع صدا ابوكر احمد كابح لح اي اللاباتن كي ديسمبر سند كي تغا اي لباكون سدح اي اللاباتن اي ييجيس او ديرتي ورقاد كالسوني كالنقوشا دامان به وداك تشاقو اي سوق كريبتو واحانا ورقادا سي كودها بعنا اوغي سي شاقا كجوجين اي ينو سن مترين ييجيس ليبان محمد عمر بدل كيسنا واحا اي شركادة سيسي دور كاسي مرحومكا حلقا سي ليبان واحا اي شركادو كولا هاي تضوكون سيدح بغل سي ديتاني سيغال دولار انتا كنت ليبان واحا دعادي انو مالبو مالن تكدن بيس شاقادي سي قولي سي مقوسي مقوني سي مركا انتا عادرين لي واحا نكو قصبان عن انا نكفكر نحال كالي حليدي يقدم بي مركا او شاقادي ادو خماتي واحا ندرني يركا وراك يدمون دون أبو بكر الله ونحريسه يركا لو كسي يرى ترى بلا ليرة هذا نقول شيء سجنا شركة كمدها السجى وحاول درم الدواء وحاول نبلنيه عقبها هجرة سوق مي محيطها مركو بيشي تجاي عقبها سوق مي وحاول نوصل بحذيبة نيك إنه يهاي مت يعني مسؤول عن قال كريم وحكديل أه وحياه استلم مري ديم بدل ما هيستو لعجها إن أنا يعني لهين مسؤول كون لقى هاي لكنت أكرف فلا واستعمال شقوقين كانوا يدخلوا كل معامله. ريبوت كاسان هلا يكوارك يمكن صلاة بتاعي وتمات بحنقوان كجارني إن عن بدل كيسة مدرنا يكوارك اللي منتظر أبوك رلاون حريصه أيام وحنا مدرنا دبي حفيز كان قريب تاسع موريجني مارك أو تجي وأسبوع أو توجي به بمبع قرحة هذي. حيا بعد عام حنقول هذا بمبع قرحة هذي يعني وحي يمد كل وقت نور تبون قف. oo magacay ku kala macaamilay oo lacag uga qaadanayo oo kula shaqeynayo oo magacay ka binay isagoo isticmaalay mas'uuliyadaas is sheeganayo ayaa nala soo xirin waxa ay hantiyaan naga maqan ku dhawaad 400 kun ah dadka qaar ka hor codadkii loo soo duubayna ama ay go'liban kala hadlay ama anaga la hadlay ee arrinta markay dhacday waxaan go'aan ku gaarnay aan sameeyno xilaraad oo statement aan la wadaagno dhammaan dadka noo yaqaanay oo shaqo wadaag ahayn ama shirkadaha kala xawaaladaha ama bangiyada ama dad ka sarifliyaasha ah oo lacagaha dahabka ee macna dirhamka isku bedelo iyo dollarka dubay bees ku leen ina u dirno notisyo ina masuulka ahayn ka waxa dadka ka yimaado taabka dhacday ee isku dayku waa sameey wuxuu ahaa ninkaasi isla dubay isugu joogo yar baa ka dhiman doonaa inuu xariiso xafiiskii furihi qasnada kala wareegay isagoo xafiiskii qasnadii uu furan laakiin lacag 100 kun ah ee dhex taalo ayuu yimid lacag dirham 100 kun doon u dhiganto ayuu xafiiskii yimid xafiiskan waxa qayb ka digan nin dheeraad xasan dhaqane oo liibaanka ehdiin isagana oo xafiiska waa wadaagna sharar ku ahayn 50-50 ayaa koos ugu bixin jiray kuwa shaqo jiray lacagta ma shaqo qaatay 100 kun yarki walaalkii aanu xarsan ku soo laabto lacagta waa wadaag lacagtii ay qaatay liibaanina xafiiska lacagtii qaatay aanu baa oo la hadlay liibaan lacagtii ay ku qaadatay warni waxba ay u istaageen waan isku xadinayaa waqti isii oo ku soo celinaa adiga muddo ku dhow 5 maalmood ay ku qaadatay lacagta inuu dib uga helo inta ay qoraalkay wax raayeen oo xusnaa masuuliyadda lagu diibay hadayeen aniga oo shirkadda masuulka ah inta kale uma isu soo sheegay inta kiiska uu ku jiray liban oo ka xun eedahaasi ayaa u koba gashay dhaca iyo suu ka saarida shirkadan
وحونا مركي بصور قليه وكيل كيسي حمر دمع الدفتاح محمد حسن قسلاي تليه هلوا اوي حقه يوينكا اي سقحريهين وحا بالله ذكوي صدن كي ديسمبر لبكن سدحي لباتن اله بين كي غيرده قنع صدها عكوي لباتن كي اي لبين لباتن كي فبروري لبكن افر لباتن فوضينتا تاقير دقالو او ودر اهان غاري سئلا سقال بقل صدن اشان دولار waxa uu u sheegay in xamar uu soo galay maamulihii lagu bedelay 12kii February 2014 14kii February 2014 waxa uu qoslay soo toolay san maskara ah oo ay ugu horeysay noloshiisa inuu xirto waxa uuna ku bixiyay $20 sida tixraaca CCTV iyo dhaqdhaqaaq nambarkiisa gaarka ah ku lifaaqan 12kii February markuu soo laabtay 14kii February labada kulabaad ee labada kulaati afarta wuxuu soo toshay maaskarii wajiga lagu xir lahaa sheekada meesha ka bilaabay waa meeshaas 14kii February 12kii February waxa ay maade marxuumka 14kii February ana shaqada ayaa bilaabay waa kana mar asoo harqaan ku yaalo xamarweyne tagaayo gaarigiisa lana heshiyay tarashashan kana soo bandhigi doona wuxuu ugu doomiyay muqaalkan waa gaarigiis waa kara gaariga bareemida cadaanta oo maantoon aan sheegsheegayn waa tan gaarigaas bareemida waxa la saaran gaariga ee san qooni halkaan ayaa waxa ka soo baxaya ninkii dawaarka iska lahaa uu u tagaya waakaas uu leeshinaa marka waxa lagu weeshinaya maaskari wuxuu u tuuray $15 ayuu u tuuray saacadu waa meego 14kii bishii labaad 2014 shan saac konti iyo 7 daqiiqo kor fiiri waa kaamiradi isla waqtiga sheegaysa waa 14kii bishii labaad 2014 oo shan saac iyo konton iyo 7 daqiiqo iyo 17 second wala heshiinaya contract-ka ayaa socdo waxaana lagu heshiinaya maaskari iyo marxuumka lagu afduubo lahayd wadanku waa kaamirooyin laamaha amnigu wixii ku dadaaleen meel kasto la marayo inay kaamir ku xirantahay waa ilaahay xamdigiisa eedaysana lama ogaaleen heshiiskii ayaa socdo contract-kii waa uu dhamaaday eedaysana uu sidaas ayuu ku qulqulay kabacdi uu soo laabanaya markuu soo laabto wuxuu qaadanayaa xuturaya lacag $10 waatana markuu soo laabanayo waa waa 7 saac 20 iyo 2 daqiiqo isla habeenku way dawaarku waa xiray laakiin lacagtu oo tuuray waa gaas lambarkiisa 5 continue ko 40 ko 34 asiga askale hadda la weydiin asiga askale asagaan u tuuray isla hadda la weydiin asiga goobjoog lambarka oo lacagtu ugu soo dhacdo way wuxuu u tuuraya dawaarkii uu ku tulnaayo maaskaraha 5 haba ayaa lagu heshiyay $20 laga rabaa $15 ayuu tuuray markii orderka uu dhiibanay oo laga qaaday orderka waa lagu sameeyna intaas tuuraale $15 ayuu tuuray markuu soo laabto 7 saacina ee tahayna wuxuu tuuray $10 meega isku tahay $25 $25 waxa loo tuuray muamaradii iyo dilkii afduubkii dhici marxum ah uu karka bax yaa tuurayo asaga intuu ka tuura numberkiis numberkan yaa waa asaas kale intuu ka diiwaan gashan yahay akoonka lacagta soo dhacdo waayo kees kaloos كابتن عدي فتاح محمد حسن قسلاي وحاووس كهولي هلست معلومات كبرحومك وحاوو كاشدي حسن محمد سعيد حسن ديدين او اهوان اكس بيدل سوق اونلاين كجيرو وحاوو كان ان هاري ارتيسي هرأو مرحومك كبدالي ساروف وحاونا حسن فريسي حوكت مرحومك تاس هوتك هوتك اس لوقا سا اوجراع مركا حد الشدال عندونا واشابا حي اديك اجن سويا waa ku tusa luuqa ku jiray haddii jidka markaa ku soo dhacaa ku tusa asay markaa hadda soo dhaqaaqay jidka gaarigii soo kaash ani markaa luuqa aan ku jiray hadda soo baxay sumarkii gaari marayta gaari waka sada luuqa san ku jiray luuqal kaasa gaarigina waka guriga horyaalo waxaan taa حسن محمد سعيد حسن دين دين وحو أبو ري أكون لوغو تلقلي قرشها العقد عستا وانا فرسميقان لو أذيك سدي كشقين تأرنتان أكون كاسي وحا سمد لوغا ديجي مقع دومر أو أن راد لهين إفراح أحمد وعيس تاريخ دشان يتبنكي فبروري سدح عشون كدب إما نشيه مرحومك
كهر علي لو داغو هل ايشيغو اكونكا واسمي او waxa la yiraahdo akoon barafakti arbna oo wali waqab blacklist iyo listiyo daba gal lahayn in baarna ina lacag ka qaadano akoonka no sameey akoon kort sidii waxa ay dhahay qooni tali qoslaan akoonki ani wali seen bari mar walba taliya waxa imirsinay dhinac qooni qoro u soo maray wasxina si aad imirka wadan qoona sagna mar walba markaa asoo ugu dambe xijinayay waxaa dhacday markaa macna akoonki sidee ku sameeyay waa u soo diray akoonka waa sameeyaynaa marxuumka oo aan wax walwal ah ka qabin taliyaha degmada uu ku nool yahay si dhawna ugu gacan furan marka loo fiirsho dalabaadka lacageed ee uu ugu shubay nambarkiisa gaarka ah ayaa kala wacay qoslaaye 19kii February oo qarax dhacay wadada u xirnayd si uu u sii daayo iyo 20kii February oo u taraafikadu ku haysatay Tiris Mataale labadaba qoslaaye waxa uu arkay fursad dahabi ah oo kaalmo dhameystir u ah dalabka hor yaalay ee ah ka taqallusida marxuum ganacsada Abuukar Kaabax midna ugu doomiye arxalawga horteena fadhiyo qarax ayaa waxa dhacay 19kii bisha 2 2024 maalintan ay ahayd inuu ka boolis ahaan gurmado meeshan waxa ka gurmanaya military asiga la sagay ayaa ka gurmanaya meeshan halkii ay ahayd inuu ka gurmado ayuu wuxuu raasanayay marxuumku raasanayay marxuumkii ajidka ku xirmay waqtigan ayuu wacay markuu wacan wuxuu ku dhahay inuu halkaas qarax ka dhacay dad masaakiin ah ku baabo 18 qof waxaan ka rabaa inay iga deeso walaalkaygu halkii ay ahayd inuu ka daayo wuxuu yiri meeshaad ugu sug anaa ku iimaanaay meeshaad ha ka tagin anaa ku iimaanaay waxa uu leeyahay waxa waaye inuu xogta iyo gaariga uu wato u helbis wax kale ma uma socdo dhaawacyada masaakiinta wuxuu u socdaa oo raba in uu helo oo ilka helo ninkaas gaariga uu wato oo intaas uu daba joog 12kii February ilaa 29kii asigoo raadinaya macna macluumaadka uu keelayo mudan ugu doomiye garsooraha maxkamad sharafta leh eedeysana ayaa mar labaad lagu dhagay waxaa ku dhagay qolada taraafikada tarmataalayaasha ayagoo ku dhagan ayuu wuxuu wacday ilaan talihi degmada dhan oo mas-uulka ka ahay waa war talihi oo maanta ifro halkaas tarmataale ay dhagan yihiin ee imow talihi laga rabay inuu ninkan ciidankii u dhaxdhaxaadiyo maadaama mas-uulka degmada uu ahaa muxuu sameeyay gaarigiisa dhexdiisa ayuu ka dhax sawiray taargada gaariga marxuumka ilaan wuxuu raadinayay marxuumkan taargadiisa waana waxyaabaha qofku lagu dabageli karo marxuumka taargadiisa ayuu sabirtay kadibna u galo goormo sabirtay waa kaas waxay ku qoran tahay 20kii bisha 2aad 2024 shan saac iyo 10 oo sabirtay markuu sabirtay kadib maxaa dhacay taliyaha ayaa telkiisa gaarka ah ku sawiray nambarka aqoonsiga gaariga ee taariikhda marxuumka waxa uuna ugu dambeyn habeenkii 20aad ee February ku soo dhacay shabaq howlgal ah oo loo sameeyay marxuumka waxaa loo galay wadada laakiin isfaham waaga askarta iyo taliyaha waxay sahashay in gacantooda uu ka baxo Cabdi Nasir Yuusuf Kaabax oo la ilmaadeer ah marxuumka 4 saac maray tahay aan banooni salax ka soo baxnay waxaan u soconay xaafadeena oo ku taalo masaajidka Al-Hidaaya waa soo baxnay ani iyo Abuukar Allaah naxariiste xaafadeena soo aadnay waxa way wax ka soo leexanay masaajid isgooyska soos ka soo leexanay Shalaam Cabdiil marayno waxa way wiil Abbas la dhaho oo cabitaan leh aan waxaan ka gadanay cabitaan furulaato iyo cabitaan kale oo yogurt ah kadib maray ay tahay 4 saac iyo waxa way 4tan iyo 5 daqiiqo meelahaas waxaan ka soo tagnay Abbas maray masaajidka orfane waxaan la kulanay askar wato deriska booliska kadib waxay sameeyeen aniga ma arkayn markii hore Abuukar Allaah naxariistay asa arkay kadib wuxuu dhahay gaariga markii hore isbiid ku waday uu istaajiyay gaariga kadib wuxuu dhahay ana waxaan dhahay gaariga maxay istaajis kadib wuxuu dhahay asgarta ma u jeedin miya macna aniga asgarta markii hore ma arkaynin saanta ay soo gudbtaybo waxa dhacday in labada daaqad oo gaariga aniga asiga aan ka saarnayn nan ka dijiyo oo aniga dhinac la dijiyo asina dhinac la dijiyo kadib aniga dhinac markii la dijiyo jilbaar uu kala dhigay gacmahaana kor u taagan ilaahay saanan dhaabacna kadib waa istaagal dhahay dhinaca kale la soo mariyay
waxaan arkay in Abuukar oo jeebo gacanta loogu xiray oo jilbaha dhulka u yaliin aan kidibna imaamadu jiga loogu xiray aniga meesha fadhiisay leedahay waa isaga fadhiisanay gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay san jeebada amalaasan u qabaalay dhahay markaan u qabtay Abuukar markii ka dhamaadeen oo jeebadii ku xireen imaamadii ku xireen aan iska Abuukar ay wadeen macna gaariga geliyeen aniga waxa la dhahay istaag raac ayuu waxba lagu xirin jeebo markaan wax yar daba isaan u istaagabo askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay wuxuu dhahay dhinacaan ka bax dhinaca oo wadada ugu xirin yahay dhagaxa dhinacaas ka baxana ma soo fiirin kadib aniga dhinaca aaday gaariga waxa way askartii way galeen waxayna ka baxeen dhinaca wadada dhagaxa ugu xirin yahay ma ahan dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay aan xeer gadaal soo fiiri gaaliga oo meesha ka sii degan arkay waxa way kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis maxamed cadaawa cali iyo yaasiin cabdi jaamac oo midkoodna diiwaanka ciidanka ku jirin iyo gacan yaraha taliyaha dabla bool maxamed cabdi maxamed qoone ayaa mid kasta ahi doorkiisa habeenkaasi uu ku faahfaahinaya madashan garnaqsiga ah ee garsoorka ciidamada marka gaariga imaaday gaari markuu imaado qoriyo hore kale istaagay kula booday waa istaagay marxuumka markuu istaagay uu la degay marxuumkii wuu u fariisiyey wiil kale soo degay dhahay waa soo degay gaarigu la soo wareegay fariisa halkan fariiso yiri oo fariistay midkaa marka jeebo gacmaha uga xir ufan aniga waa soo wareegay dhinacaasan ka soo socday moogtahay gaari socdaa la dhaane yaasin dhinaca kale gadaal oo isna ka soo socdaa oo gaari meesha ka yimid xaggiisa waa soo socda aniga gaariga soo leedahay aan soo galacay ilaa marxuumkii waaba dhulku fadhiyaa moogtahay inuu markaas oo marxuumkii la jeebeeyey arkay aniga gaari aan galay ogaan marka gaariga markaan galay qoone cimaamadii qorta iigu xireed uu dhagay aniga u sii daayay cimaamadii indhaha uga xiray oo ogaan yaasiin oo gacanta u taagay yaasiinna kii kale inta ka baxda mafan saas darteed aniga gaariga suuday gaariga taliyaha markaa annagoo daba kacay luuq iska minaya istaagnay xasan dhiilina labaco imaaday afka lagalama hadlin bilaashka markii hore annaga ogaal kuma acnahayn wakti gaariga soo wada aniga laydhahay yaasiinna ninka soo wad wixii kaloo la soco soo lama dhig mafan aniga gaariga suuday soo wad laydhahay yaasiinna ninkii gacanta loo taagay gacanta laga lahaday awoodduna waa tagacaha uu ka yaqaan oo fulaadana inta ka baxa dhaanaki uu iska day markaan ilaa ninkaa nina taarigad u ahay oo asaga uu aqoonsanaayo la degay mufti ninkii ootay oo gaariga saartay saasaan ku baxnay luuq iska minaya istaagnay xasan dhiidhiina la wacay oo taliya markaas oo qoona waa gaarina labada taarigo meesha looga furay taliya iyo qoona ugaan yaasiin waxa la yiri gaariga taliyaha hor istaag mootooyin iyo wixii soo gala luuq cel xasan dhiidhiina imaaday gaariga soo galay ubana ayaa la yiri xasan dhiidhiin gaariga taliyaha soo booday wuxuu yihi ninkaan inuu isfurto ma rabee iga deji gaariga waa la dilaa iga deji yiri gaariga waa la dilaa inuu isfurto ma rabee taliyaha dhahay mafan qoonaa soo booday dilkiisa ma rabo yiri waa iska dayaynaay gaariga iga deji aniga waa degay marka intaas oo marka maray lulka u dig intaan ka ahayn dilka aniga inaan gacantayda ku geysto aniga dilkaas gacantayda kuma geysanin hubkeygana kuma geysanin qoro aad ka fadhiisa banaan watay hal baalota haday ka dhacday waa la in maxkamadeyn kara hubkaas basoolada ah aniga ma wadanin kuma qornayn shaqo kuma lahayn waxna kuma dilin waxbaan ku dilina ma dheh waxbaan ku dilina ma dheh basoolada taliya qoslayaa wata shaqo mudane gudoomiye afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye wax jira waaye dilka anagaa geysana laakiin aniga gacantayda kuma geysanin saddexdeedna askariinin kamiduna gacantiisa kuma geysanin hubkiisana kuma geysanin waa kaas walaa wax mashruucan wada gudoomiyaan ma aqaan haddaa mashruucan wax wada aqaan mali waxaan aqileen oo ninkaa sii day qooni ugula dagaalanay wiil kale ani aan sii day ugula dagaalo qooni marxuumka iyo gaarigiisaba waxa uu u gacan galay qoslaayi iyo kooxdiisa waxa uuna kala safray degmadii uu taliyaha ka ahaa marxuumkana uu deganaa
wixii xawaare lagu socdaaba waxaa la iska furay aqoonsiga gaariga ilaan taliyaha awood ayuu u haystaa maqalka gacanka loo siiyay adeegida shacabka waxa uu marba meel ka dusaa iyo wixii su'aalo uu hubiyaasha amniga kala kulmay darajo title iyo CID da ayaan eedaysanahan u wadaa ayuu ku dhaafay mana jirin su'aalo kale oo la hor dhigi karo sargaal labis ciidan gacan iyo xukun sharciyadeed haysto ani ID card u dhiibay checkpoint-ka markaan marayno waxa uu ID card-kaas waxa u geeyay ragga laakiin ciidanka laba sugida waxa ka fadhiya laba sugida markaan u geeyay soo socday dhahan laba gaari aan lahayn waana nagu imaadeen baawurta isla markeeba waa nagu imaadeen markii nagu imaadeen waxaan istaagnay checkpoint-kii yar askar kale oo boolis ah dhinaca kale fadhiyeen askarti booliska ah ayaa uu la istaagay taliya layrka dhaxaw shatay yarkaan asoo in la ka xirno gaariga saarnay marxuum waxa uu yiri markaa eedaysanay aan CID u wado maxbuus aan wadaa gaariga dambana yar aniga ila socda ii wada waa gaarigii waa ka maxbuuska taliyaana maxbuusii CID loo wado inuu yahay aw kuma raajig pointigaas waa dhaafna ka baadna raajig pointi kala ma aan arag حسن محمد سعيد عيا فرها قارقة مرحوم ككلوريجي محمد عداوة عليه مركي لمرأي شير كله وحي لقوري يابا وحا لقلي حي مسجد كأفرت من أرد قرس بالي وحانا اندها اللوغة فري قوف كي لغو فران لها لوغانا تغي لها غولف كيسا سيان برق اي روح لوه لنرات كيسا مرحوم كا وحا لقلت دقي اكون كيسا قار كا طبان كون اي لغو بغولو دولار مر ما دام أي ساعة كسي سقيسي سقال ساعة حبين نمو مجرين قف او كهلي عاونات لعقيد دامان حري ردي او سمي مركة لقرر بسدح بقولو دولار او لوغو دري يو اس دي تي مجرين وحكال او كهلي وحانا اهر كي ساحي بدي ساي هستين حوكتا مقناشيها ويل كودي مرحوم ابوكر رفاد بدن كدي بوحا وداقياشي دقرتان ay ku dhameysteen in adduunkay ka safriyaan saaxiibkoodii marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo maqanihii horjoogaha u ahaa kooxdan oo ugu jira qadka dhamaan fulinta hagardaamooyinkaasi silaca dhaca iyo dhimashada ah wadada dheero X ayaan aad Brexit ku dhacnay warshada caanaha halkaas iyo maareeytay deynil xaqida u leexna hanti dheer X xagalnay gaariga markaa meesha darbiga hormuud agteeda aan dhiganay kabaadi taliyan furakuuriji gaari premier soo galalay sidii aan ku raacnay meel gadaalo oo hoos ahaan tagnay yarkaa la soo dejiy lacag keenay la lacay laga rabaa sidii loo barbaray lacag kun doolar oo taleefanka ka sheegay kunki doolar markuu sheegay kunki ayaa laga diray lacag liibana markii qadka ku jiray wuxuu leeyahay ninkan lacag wuu hayaa suurtagal ma ahan lacagta laga qaado liiban qadka kama baxo waa ku jiraa online waay kadib markaa waxa dhacday in ninkii cadaadis la saaro oo taliyaha macbada bacmada madax u galsho lacagadsho lacag taleefano wacay taleefanadii taleefanka oo amarka wuxuu yaraa wuxuu u soo diray lacag 300 300 laga diray liban wuxuu leeyahay markaa mar walba ninkan lacag uu hayaa laga qaado kadib adii waqtigii dhamaaday waa soo baxnay eriga kala imaanay ana waxa xafada garasbeeli aad uma kala aqaan taliyaha iyo waxa degay iyo qoone waa baxeen meelay soo rureegeen oo nagu soo laabteen gaarigan waxa soo dhaqaajinay kadib yarkii marxuumka la soo dig gaarigiisu geey qoon allah aniga wad gaarigiisu geey anigana gaari kama deegirtaa allah kaptan cadi fitaah maxamed xasan qoslaye askar gaari telefoon shaqadiisa dhammaan raad kasta uu leeyahay waa uu iska inkiraya wax kasta uu lahaa waxa uu ka cuskaday miinka mana u harin jawaab kale oo aan ka ahayn aniga xitaa qoslaaye maahi inuu dhaho ku qor meshan mobilkaagu waa ma 22 bisha fariin laga diray markuu habeenka falka dhacay asoo caadi ugu jawaabay meshan dood inta la macna waa meshan waxa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gay boobsi aan ku qoran qolan u dirta fariintaas adaa diray macna loon mobilka qof kale ha diray gudubiye mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso do afartan bari iga maqan yahay gacanta kuma hayn waxa ku qorana wax aniga aan meego kaamiga meego ma lo kaamiga yahay muddo afartan bari iga maqan yahay hormeel u xiraaday aniga waxa la 25 bish 22 bish oo fariinta wax la diray afartan bari ka xagga waa macna
ليش معك قرر؟ أفرت بالك حقك. أقول يا مولى فرينت أصلاً أنا ما قل شو مالكم؟ ماسك هذا مستعمل جت هذه ماسك هذا. ليش ماسك هذا على شكي؟ من القدومي أنا يا واحد ماسك هذا استعمله مالك قف مقطع قف قرصان معي سركل بلوس كان معي واحد ماسك هذا أنا استعمله مجدته شقان كمله وحاول حياله سكر ولا مذا مقدرات هذا ما يشيل سياله. وكنت تقول إنه مقدرات كي ماسك هذا لكن أنا بيحرت. ماسكرة عرفتين أنا قبلها ماسكرة ماشاء اسمه قال وحل شوف بندقي بقارقة أو مشو اشتاقي قف وماشي كذا نحسدني ماسكرة اسمه أنا قف كاسي تلف اللمبركة العقل وقدر ماسكرة اللي هي قدو ليها قف قدو بي أنا قف عن ماسكرة كتوش مجرو لما كان حرالته لحظة ناسلم هني كيس كوه ما يعطيك وقت جواب اللي بيش حرالنا بس كده عادي وجوك ماسك هذا سي إن أنا نكاسك كذا طول ليش تكتي أو العقد درتي وترى سكشن هذا أمر رغاق العقد اللي دراي موبايل هذا اللي دراي لما برد هذا سي لما بركة أنت كجرا اللي دراي ما جرت أمس ما جرت أنا هلا برا لا لما بركي شن تها أكون كاول عطي وصل على دواي واحد العاج أو ماسك وطلع عن كدر ما جرت أنا واحد وتعال لما بر فرا إبر اللي حالشان كنت الكوب أفرت الكوب تطلعتني أفر حبين كاسي وحاسس إحنا تلقوين قف على ورست بس هو تلاج يركي كشقي هاي نكاسة نوي مدور هاي وانا سيح لمش إذا ما بامية أما ستة قدومي قف قرط مش سوتة كي وده سنة هاي هذا الكيسة وحو جابت كعدي إنه صار عليه إجرلين وسسيجار يقول ما جاي يستحوس يقول واحد في الجنة الحين لمبركي عن العود أنا مسؤول هاي قف مسؤول لغاية ما دي هوتيل كل سنة أنا جروب كل سنة أنا يا كوميتي قرا عمل عقد راي حكم هذا وحوش يا جنك يركي أنت سويش تاجي إنه كوي غانا ماشي مغادي اللي هذا ما جبتي ساس درت هذا عادي قصوى وعادي عادي كي كح عودي بس هلا عقد قف كلا عودي ساس وش شيء وحاس واحد كتير مشيرا أنا كان اللي كان أقانو ملي يا سكا سكا أقانو إليه ما جبتو هذا أقانو إليه هكا ستسوي استوى هي أبتريو هنشيو ما إيش هو برتقيه قارئي مرحوم كه ولا جسوا تجي عجب كي سي سي دا كمبيوتر أبل إيه أي بعد بيدقين كفجح عيا لغوشو بي هلك كوكلا وضد أي كحورن سيدا فرها قارئي يتلفون ذي سيجار كه marka laga reebo xasan diidin inta kale hotel muqdisho taleex ay degeen xilliyadii salaada subaxagaheeda markaan waa markay soo laabteen markii ninkii halkaad la dhigay oo ceelkii uu ka soo fashilmay oo ceelkii uu gurudaan ay dhici weysay ee meeshii iska dhigeen soo kal ordeen waa goobtan ay ku soo laabteen goobtan ma tahay markaa goobtan waa goobtii lagu ruday kombiyuutaradii saacadii boorsadii wixii dhamaay waa warta fagax waay markay soo galaan waa karaan gaarigii quslay gaarigii oo marxuum ku la soo tagay gaarigan waa gaarigii ee sanu quslay waa asiga ayaa wado waa u gudbaya dib u soo laabanaya waxaad arkaysin asigoo meesha ku ruday waxaanu ku rudaayo sida uu qiraalka yahay eedaysan xasan diidin laakiin ya ku ruday amarkii orderka dhan waxa iska lahay eedaysan quslay waa kaasa halkaas way goobtay taagan yihiin goobtaas ayuu gaariga istaagaya leer ayaa qaban doono waa la arkaa caadi loo arkaa waakan gaari waakan asigoo fagax soo galay waaye markaan waa muqaaladani waa muqaalada ee duubeen kaamirooyinka hay'ada amaanka way muqaaladan loola muqaaladan jir leen lama heleen cadeemahan iyo xibitkan marka waakan gaarigiis waakan waa soo socya waa gaariga eedaysan quslay waaye waakaas meesha ku gudbay warti ayuu aaday marka isku iska fagax waa ka barka marka uu soo laabtay waakan asiga waa gaariga eedsana way halkaas uu istaagaya iskuuska fagaa magay ka laabanayaa oo la dajinaayo xasan dheedhin la dajinaayo xasan marka leey motor raacwa sidoo hadda ay maxdalka ay ka sheegeen halkaas uu taaganyahay gaari ayaa qaban doono iftiinkiisa waa arki doontiin gaari weyn ayaa iftiimin doona halkaas waa goobta uu taagan yahay gaariga eedsana quslay waakaas taargadiis waakaas taargad waa nadiif caadi loo arkaa waakaas buu gudoomiyey halkaas waa goobta uu taagan yahay gaari aswayn ayaa iftiinay markaas waxa la dijinaa xasan ala dijinaa oo naga daglay
ونقول لهم يا مرجل تجي حسن وعيسو هذين لنكا أي هوتيل هوتيل كنا كوب جينار نامر وحالي ما شكوش كله ذاك بارتان كي أيام المرسينيا أسكر يا شقي سايو جدنا يا بارتان كي مرسينيا كاركي سايو فيرنا يا ووف صح يا كديم أنت أوزع له هوتيل مقدشو هوتيل مقدش نيجا قرال نيت جن وحاك أنا مرقات عدينا يا أو ريفشوشن سيسة إنه أسيق صواعي ولا جود بي marka iskooska dhanka waxay u aadayaan dhanka sidki u aadaan hadana kaamirada sidka qabaneyso kaamirada sidka halkaas ka qabaneyso halkaas ayuu soo baxaya kaamirada waa kaamiradii dhigidka oo makal mukarama ku jeeday ee sidka korkiisa saarneed waay leerkaas soo ifaayo waa leerkiis waay jagboontiga message ku yara ayuu soo maraya inuu ugu doomi waa kaasa gaari gaarigeeda sidoo kale waa kaasa isagoo jidki مكر مكرمة كسر دعاءه دنك سيد كان وكسر دعاءه سيدو كلام حسابا نيجي سقوه لذاك لقوا براءه ودنك سيد كان وسجيد مركا حتى أركيسين دنك كان أولابنا دنك سوهم أداي دنك كان أولابنا وأدايا هوتيل كيلم برافر وأدايا واقص وعاري إذا سنو كسلاي عاري عدايوا وحكرا ما ونقولي وعاري سحلا هايو أسيقوا لها ساعدنا واقص ساعدا و تمن ساعة تمن إلى بدقيق تمس ساعة تمن إلى بدقيقة أيو إسكو إسك سيد ككوكت بو واكن مركا وحالي ما ذي سيو لسوس عدي هوتيل مقدشة يا لي ما ذي هوتيل مقدشة أيو حافظ كعيران تبارتان هانو تجي هوتيل غايو بغضي رسالة شبجي سوى لوكل مي ومحمد عابي ورسم لي رادو وأو هور كاني محكمة دا قلال كأي سحرين وقلال كأفر بقولي أفر وسحرين يسنا قصلاي قلال كان قل كان أساس سحري وأفر بقولي أفر سجاس سحري من قدام يه قول كان وقول قوس يحدي لبده أيدي سنة محمد عدابي ياسين لبده قول كيس يحدي وهاي وحنو إيجاري أو بده إيجاري قول كان لعكتي ليبن أفرت كدولار وهاي وحى بستولة دي دل كفرقة هاللو قلية سرقال كان وحى لقى السوقة تمتك لو هروه هستي وحى جرتي بسكولة دو مركيسي مدى دي بلوين اسكي هستي مركان هستي بستولة داسيتي يموسن إيوه دينين سأقوم بيستي مدو إصلاح وعي إذا لغي جو مارك فلق أولا عيماني بكوحيو وحويا هاي بسكوالة دا أوبان هاي إيهيسد هاي ويسو نكل هاي ويا هيان داي وخصينا حافدي دو إيوه مالي نمارك حاندقان أقيبت فرياش ورطة نبضة هالكاسو إيوه يمدقاري أصوه وطو حويا روحا أوبان هاي بسكوالة دا سي وأو ديبي mid kale oo biljino ii dibay midan si hayso midan ka qaadanahay weeyo markaani ma aan ka shakin taliyaha saliga fal geysanay amba waxa suu kacay ismaanan dhayn sidee ku aamin markaa noo aad ani mid ahaay waxa waa mid biljin oo weyn ah waa mid oo ii keenayna waxa waa biljin oo dhaxda xidig ku leh oo ku yarka biljin taana waa oo shan toon qada goobta ugu kan xafuryaash aniga kale gaari gadaal bensil ka kor u qaadneen laakiin shirka waxa uu sarnaa qawaneen jeebadi fariimihi iyo wax kasto raad ah waa la farsameeyay waxa la dhex galay shaki in fariimo la isaga hanjabo kooxda dhexdeeda taasi oo ku soo dajisay dhamaantood cabsi markii marxaladda sarqaanka ahayd ay ka gudbeen waxaa soo dhawaaday saacadaha qabashadooda waxaa dhameystirmay cadeymaha ku gadaaman kooxdan waxaana galay dareen cabsi ah oo ay xitaa isku sheegeen inay isdifaacaan oo taliyahoodii qaybta xataa ay ka tustay Colonel Macalin Mahdi inay baas hoos ugu dhigaan sida ku cad fariimahoodii u dambeeyay mudan gudoomiye garsoore aan maxkamadda sharafta leh fariintan eedaysan ugu leh wuxuu u diray eedaysan qooni goormo u diraa labaatan iyo labaatan iyo shantii bishi ayaa kiiskii fashilmay labaatan saddexdii ayaa waxaa la soo qabtay eedaysan Xasan Diidin isaga ayaa warbixin bixiyay warbixintii uu bixiyay ayaa loogu tagay waxa uu tagaayo taliyihii guud ee gobolka Banaadir iyo taliyihii qaybta Bari macal aadan halkaas markay tageen eedaysan ay qoslaayay wuxuu isku diyaariyay inuu dagaalamo ayakan uu laayo xoro wuxuu u dilay marxuumka u dilay markaan wuxuu diyaar u yahay in labadii taliyi uu laayo xabad uu maray wuxuu leeyahay meesha maxaa ku qoran meesha wuxuu leeyahay
ماشي أقول لي هاي قلادة هاني هدي وأكشكية ديار هذا ديار يا هذا قلادة هان وأكشكية ديار يا هذا حاس محققون شيك مع هدي إلي مارن بحى يعني ديربا إيران ديربا مرك عيدك إيه ديار ينسو دبي يقولي وحور بيا عيدك الدق مذا يستف بيزا إنه دجال قلش ومع المهدي مع الآدم ماشي قدله وأكشكينا يا وحاس وضدك مسؤول كأه قول قام رادري واحد قوي ديلا dadku xabadeenay isku diyaarnaayo waxay ku cadeeyneysa dhig umada Soomaaliyeed halka uu ka gaarsan yahay sanad kuwaad aniga waxa ahay madaxa dambaraha saligurba saliga ka tirsan ah haweenkii oo falka dhacay haween ka horeysay waxa ay imaaday taliyaha saliga qoslay wuxuu u weydiistay jeebo taliyaha saligu ahaa maadaama jeebuhu aniga gacanta ku hayay maxabiis aan ku maans aan ku qaaday imaanka ka horeysay jeebadu uu keenay waxaan ku dhahay atari maanta waxaan aqsantay caawiyaas oo xirirta markaas waxa uu dhawayn la dhashay oo walaalkii dhaqan geeyay waa wasi halaas la ogaanay waxa la soo celiyay haweenka oo falka dhacay maalinteeda reportka xogaa oo soo gaaray in warbixintaas jirto tuunkaas la qabo anoo taas ka duulamaaya adana maxabiisa waxa uu waday in keenay rabeey maxamed jajab oo loo soo wareejinay jeebadu u baahday markaas ka qaata wadiistay meel gobjo uu wadiistay marqaata maadaama jeebada tuunka aan qabo in jeebada kiiska ku jirtay meel marqaata la ku wadi waxa dhahay jeebada aan horay qaadaa raba maxabiis ku qaada sidaas uu qaatay jeebada koox qubara ah ayaa hor keenay maxkamada ciidamada natiijada lahaanshiyaha bistoolada Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalaha baasaboorka Kenyaanka ah magacan laakiin leh Liibaan Maxamed Umar ayaa iska leh bistooladan waxaana damiin ahaan ugu qoran dhamma Cadi Fitaax Qoslaye sida uu cadeeyay wakiilka Forensic Lab SID-da wadana gudoomiye labadii bisha saddexaad waxaan la keenay laba bistooladood iyo foog laga keenay goobta damiga labada bistooladood waxay kala ahaayeen lambaradoodu labada bistooladood oo lambaradoodu kala yihiin LA Eberhal 468 iyo bistoolad ayaduna Biljama oo nambarkeedu yahay CN Eber 9262 waxaa laga codsaday inaan bistooladahaas yaani fuuqa laga keenay goobta dambiga aan baaris ku sameeyo oo soo kala cadeeyo bistoolada laga riday fuuqa baaris aan sameeyna waxaa natiijadu noqotay oo ii cadaatay in fuuqa laga keenay goobta dambiga laga riday bistoolada nambarkeedu yahay CN Eber 9262 Liibaan waxa uu xitaa xamar ku dhex joogay aqoonsi been abuur ah oo ay wasaaradda caafimaadka iska fogaysay mudan ugu doomiye eedaysanahani waa qatar cadiima waa nin certification badan waa nin aan caadi ahayn wuxuu sameystay oo been abuur ka sameystay wasaaradda caafimaadka inuu darawalka yahay waxaan soo ogaanay oo daba galnay in wasaaradda caafimaadka ay ka soo warbixiso kaarkan cid iska leh yaa iska leh kaarkan waxaan soo ogaanay inuu iska leeyahay warqadii ay ku cadeeyeen wasaaradda waa taasa ma naqaan ee Liibaan waliina ma arkin mana soo galaba Liibaan darawalna ma naqan halkaas waxaa ka cad certification kiis ee qiyaanada wadanka ku joog Liibaan Maxamed Xasan Cusmaan 86 jirkan ku dhashay Cadaado ahna aabaha taliyihii Hilwa waxa uu ka soo galay kiiskan inuu damiin maal ka ahaa abaabulaha weyn ee Dubai fadhiyo Liibaan waxa uuna ka sheekeynayaa in kaalintiisi ay soo dhamaatay ka hor geerida ganacsada Abuukar Kaabax mudana gudoomiye warqadaas nootaayadu ku qoran tahay wiil yar oo aan abti u ahay oo ay wada shaqeynayeen Maxamed Axmed nin la yiraahdo Maxamed Axmed Kaabax ayaa wuxuu yiri waxaad iga noqotaa dabiin
ninkii dabeynta iga ahaaba iga tagay si aad darteed waxaan ka noqday dabeyno maal hadii uu wax lacaga uu yaani intaad wada shaqeynaysaan oo shirkadda ka isticmaalo ama ka lumiyo intaad wada shaqeynaysaan aniga ayaad isoo weydiinaysaan marka xilligaas ay soo ka dambeysay wax ka dambeeya oo xiriira oo aan maxamed axmed iyo asaga minda yeelanay ma jiro waxa kaloo la ii sheegay inuu shaqada ka tegay sanadkii 2023kii bilihii horeeyey inuu shaqada ka tegay haddee adiga wixii uu ka xisaabtamo oo yiraahda anaa laygu leeyahay oo hadda lagu yeesho garan yahay waxa aan dabiintay ka mid tahay laakiin aniga ninkaasi wax xisaabaho lagu leeyahay iyoma sheegin shaqadiina waa ka tegay waxyeelada kale iyo falalkaanina isagoo aan shaqaynayn oo ay burtay dabiintaydii isaguna iska tegay ayay yimaadeen wax shaqaan ku leeyahayna jaalig mudan gudbiya ma laha xafiis ka xeer laalinta oo cadeymo muuqda la golay yimid ayaa ugu dambeyn hor dhigay garsoorka wax kasta oo aan suuragal ka ahayn sargaal lagu aaminay howlaha qaranka sida CCTV kaamirooyinka amniga oo door weyn ka qaatay muujinta dhagartan tixan ilaa Imaaraadka Carabta waxaa xitaa halkan yaala dhalooyin qamro oo ceenbaceen ah korna u dhaafaysa midiiba qiimo ahaan $100 mudan gudoomiye meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ugu xun waxay tahay dhammaantood wixii cabsanaayeen qamrigaasi cabsanaayeen qamriga waxaan rabaa inaan u sharaxo maxkamadda hal dhalo ka mid ah inaan u sharaxo waxyaabaha ku qoran mudan gudoomiye waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran tan oo kale maxaa ku qoran John Wilke ayaa ku qoran Red Label ayaa ku qoran marka dhalooyinku waa kuwaana White House ka isticmaaleen habeenka watan mudan gudoomiye Tejeris ayaa la yiraahdaa waa qamro mudan gudoomiye Jack Beans ayaa la yiraahdaa iyana waa qamro oo goobta laga soo qaado wax wali dhow ma ahan waa ku dhawaad kontan xabi wama saada waaye cagaartan waxaa la yiraahdaa black and white black and white ayaa la yiraahdaa goobta ayaa laga soo qaaday waa nuuc ba nuuc ay ku dhiibay macnaha markii aad gacanta la sii gasho nuuc nuuc soo arkay macnaha mudan gudoomiye tan waa mid haddii aan soo bandhigayay waxaan dhaw waxaa laga soo raray qolkiisa iyo saliga uu maamulay qolka marka saliga waxaa ku yaalo laba qol uu saxdo taliyaha saliga uu degmaro taliyaha magacaaba ayaa dhaw saliga dhaxdiisa qolkiisa dhaxdiisa qolku dhex degan yahay macna saliga laba qol ku taalo inta kalena waa saligi iyo dadkii lagu xiraayo waa saliga banaankiisa iyo saliga qolka gudaha asiga uu degan yahay aa lag soo dhex qaado hayaabaha waxyaabaha uu lag soo dhex qaado waa saliga dhexdiisa marka ay weydiisana caadi ka taabo taliyana abjiri ku leeyahay askarta caadi ka taabo taliyana abjiri ku leeyahay waa booliis waa taliye dhamaayo saliga waay saligiisa dhexdiisa ayaa qamrooyin buuxaan isaga ayaana la leeyahay la dagaalan isaga ayaa xashiishka iyo dadka soo qabto xafiiska xeeraalinta keenaa oo maxkamadaha isaga ayaa nacabaay dhalooyinkan waa meesha waxaa laga soo qaaday gurigiisa dhexdiisa iyo meesha uu ka degan yahay saligaas waana waxa uu cabi jiray waana kontan dhalo xafiiska ayaan soo bandhigi doonaa marag muujinta aan haynay ka mid tahay sidoo kale iyagana waa qiraal waxay leeyihiin anaka ayaa cabi jirnay waa dhalooyinkaas tirada badan waay xafiiska xeer laalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in wadajirka heshiiskan dilka ah laga tusaaleeyo xilligii amiir cumar ibni qadaab allaha ka raali noqdee oo dhammaan kooxdan loo diray xagga hoose waa kuwan cabdicasiis cusmaan faarax cabdiyare maxamed cabdullaahi khaliif iyo jeneraal buule kamey markhaatiyaalkii la hor keenay iyo cadeymihii dembi muujinta iyo isugu jiray sawirada iyo dokumentiska ayay maxkamaddu dhageysatay dhammaan markhaatiyaalkaasi dokumentiyaas marka la isku daro waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhiga uu u sameynayay
مسؤوليه داس مد اوقلمي اما او دوان كرماهين وا واه فانتاستيك وليغي بوليسكا وحانا ها 7 iyo 3 دي مان قورته بوليسكا الى مانت وليغي تاريخ وحانا اركين واي نين تاليه سلدق نقدي او نوعاس ودقمايا وا وا ادنها وحياه عجيب كان مرر قار كود لو اركا وا سببته كانتينا وها واي تبر ما سومرين وح لما برين ادري تور ولا سوقبت ولا وسو دخدره تاليه سلدق wuxuu wareegtay daayira meeshii ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeyo ma jirto macna sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah asaasinka dilalka qorsheysan waxa taas ku dhaliil madan gudoomiye qaabka uu u fuliyay falkan qaabka uu u fuliyay ku dhaliil madan gudoomiye wuxuu ka leexday markii koowaad xilli maalintan waa ka leexday falkan inuu fuliyo wuxuu isku aadistay habeen oo dadkii ay wada seexdeen oo qof kasta gurigiisa ku nagaaday oo ay muxuu aha magaalada Mugdi tahay ayuu afduubki sameeyay waxa kale ku dhaliil mudan gudoomiye khatarta uu leeyahay eedaysanaha markii uu afduubki sameeynaay wuxuu isticmaalay dareeskii ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu isticmaalay jeebadii ciidanka booliska Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu isticmaalay face maskiga ay ciidanku isticmaalaan maskaratiga wuxuu ka tashay Moomin Taylor sida hadda CCTV ga meeshan ka daawateen habeenkaas habeenadii ka horeysay uu tagay lacag $15 uu diray hormarisa 10 kale hal saac kadib uu diray transaction keedu waa soo bandhignay background kooda dhamaan waa baarnay qof ku hool gali jiray ma jirin face mask habeenkaas ayaa loo tashay in falkaas loo geysto mudan ugu doomiye markii marxuumku la afduubanay waxa la saartay baabuurkii qoslay baabuurkiisu saartay laakiin talihii saliga waayay waa la yaqaan baabuurkiisa wuxuu sameeyay taargadii ayuu ka furay taargadii lagu yaqiinay uu ka furay si aan raad loogu helin oo lihiin talihii saliga waa cida marxuumka afduubatay wadan gudoomiye wuxuu ka waday degmadii uu taliyaha ka ahaa ee Hilwa wuxuu geeyay Garis Baley waa dareemi kartaan wada dheer waaye jackpointyo badan ku yaalo si ku suurta gashay marka inuu jackpointyadaas dhaafo wuxuu ku suurta gashay taliye salig waaye kaptan uu labisan yahay dareeskii uu labisan yahay waa la yaqaanaa markuu jackpointiga soo istaagabo askarta booliska salaanaysiina waa ixtiraame wuxuuna leeyahay maxbuusan wadaa CID u wadaa saadarteed hal iyo fudeydii wuxuu geeyay Garis Baley wuxuu ugu talagalay markuu meeshaas geeyay in yaani maadaama degmadiisa laga yaqiin degmo ka fog inuu geeyo meel uu soo sahansaday oo ay deegaanka dadka degan ay ka fog yihiin ayuu geeyay wuxuu ugu talagalay waxa taamada ugu doomiye xabada dhacaysa in aysan hay'adaha amniga aysan suspicious qaadin oo aysan ka shakin xabada dhacaysa maxay taan la dhihin saa darteed meel ka fog dadka deegaanka ayuu geeyay mudan gudoomiye intaas markaa fiirisid waxay cadeynaysaa madda khatoorteedu sida uu halis u yahay eedaysanahaas waxa intaas kaaga sii daran oo inuusan arxan lahayn ku cadeynaysa mudan gudoomiye meel qashin ah korkeeda ayuu ku dilay waana uga soo tagay xitaa wuxuu ugu talgalay dadka ehelka inaysan helin dadka deegaanka helin bahalaha marxuumka meesha ku cuno weli intaas waxa ka daran wuxuu qorsheystay ceelka jaceelka meesha ku yaala inuu ku rido laakiin dadka deegaanka ayaa maalmahaas ku habeenkaas ka horeeyay iska xiray meeshaas maadaama dad badan ay ku dhaceen mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh taliyaha saldhiga taliye saldhig waaye isaga ka soo shaqeyn jiray maxbuus iyo eedaysana iyo crime asaga ka daba tagi jiray markaan asa dambi galaaya wuxuu ugu talagalay marka in aanan wax raada lagu arkin aan la daba kicin aan la arkin laakiin ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay wadan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh ahdiga Umar bin Khattab fal noocaan oo kala dhacay jamaaca ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum waa dileen Umar bin Khattab dhammaantood intay ka qayb gasho dhan tiirku geey waa toogtay hadal marka waa la weydiiyey marka dadkii way weydiiyeen waxay dhaheen Cumarow sidee ku dhacday inaad hal naf u goysid dhowr naf markaasuu wuxuu yiri law tamaala calayhi ahlu sancaa laqataltuhum jamiican hadday reer ahlu sancoo dhan ku heshiiyeen dilkaas
كل جودة ولوت وقلها معنى هذا محاكاة دقانتها رير مقدشو لن هدى حمر انت كنول هدى يكوه شيئان انا يقف موادنا الدلان دمانتو ولوف لنا ولوت وقنا علماء مركة أهل فقه هذا كعمر إيا فعل كؤوس سمي أيقو تحرى عاية أي دمان وحي اسكوها فقصيه إن هلقف لو توقع كرو ررف معناها لو قوي كرو أي اسكوها فقصيه لكن هل شردي أي أؤوس سميين أو أه إنو جره شيس إن فلقه هشيس لقويه سادر تاد إذا سنياشان هشيس يكوها هايان وحا دليل كوها إن هشيس كوها هايان إذا سنه مغانها أه وانين كي فنقريي دلكان وانين كي لعاك كو دواد كون دولار كو بحي إن مرحوم كالدلو ومرحوم كمركي تليفون كخطك كوجير مركي للدعاية أساعدها أكون كان ما هني أكون ككلكف فيرشة مركي للدليل العقب بقول دولار وصادر أو هتل كل جزء حناي محوها بسطولة الدليل كل وجه استمدنا قدوم يوحى إسكالة إذا سنها مغناها إسكالة ليبانا إسكالة مركو ضل كجوجو أساع استعماله أي ديكار بين أوره وضد كمرة وزارة عافمات كإلى ذا هاي مركي أوب حن قصلا يقو تجا بسطولة ده سيا دليل كل وفلي وحكوسه هري إذا سنياش كلاشن تأه damaan tood ayadoo isla jiraan ayay baabuurki saarteen marxuumki ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen waxay geysteen garis baalay si wada jir ah u dhaceen si wada jir ah u dileen si wada jir ah arxan daraa ay ugu soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meedkiisa si wada jir ah nadiif ah ugu soo noqdeen waxa intaas daliil ay kugu tahay inay muwaafaq ku ahaayeen dilkaas waxa intaas ku dheer eeday sanad qoslay waa ninkii lacagta kunka dollar ku qaatay ku dhawaad in marxuumkaas uu afduubto uu dhaco uu dilo sidoo kale waa ninka naqshada dajiyay qaabka loo fulinayay falkaas ninka dajiyay waa sidoo kale waa ninka keenay in loo baahan yahay qof farsamayaqaan oo lacagaha kariptada qof yaqaan sida loola baxo in loo baahan yahay maadaama lacagta la bixiray uu yahay lacag karibto ay tahay mudan gudoomiye eedaysan xasan dhidhin waa ninkii soo shirqoolay dabagalay subaxii habeenkii falka la fulinayay subaxeedii waxaa loo diray lacag $15 qosol ayaa u diray transactionkeeda waa soo bandhignay shidaal uu ku shubtay muuqaal uu duubay oo uu leeyahay meeshaan aan ku jiraa waa kana ninkii gurigiisa hortiisa taaganahay uu jiifa yacni dabagalkiisii xogtiisu soo gudbinay sidoo kale wuxuu sameeyay akoon perfect money ah oo loogu talagalay lacagta markii la dhacay akoonka lacagta lagu shubi lahaa markii dilka la geysto la soo noqdo waa ninkii warta muxuu aha ku tuuray laptop-yada marxuumka uu lahaa mudan gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh cadaawe yaani marxuumka laga helay meedkiisa muxuu aha garis baley cimaamadii ku duudubnay ninkii iska lahaa waa cimaamadaas saa isticmaalo muuqaalada TikTok uu ku isticmaalay waa soo bandhignay isaga iska leh saa darteeda marka mudan gudoomiye dhamaantood waxay ka midaysan yihiin inay isku waafaqeen dilkaas tan ugu darana ugu anshaxuna waxay ahayd khamrigan ay cabsanaayeen oo maxkamaddan soo bandhignay khamrigan ay kulligooda cabsanaayeen khamrigan waxaa laga soo qaaday saldhiga laga soo qaaday qosla guriga uu ka jiifa laga soo qaaday mid ka mid ahna baawirkiisa laga soo dejiyay habeenkaas uu cabsanaa dhamaantood qaraal ay ku yihiin arintaas taliye saldhig oo saldhigiisa mas-uul ka ah oo loogu talagalay inuu dadkii deegaanka ahaa amnigooda uu sugo ayaa asiga bahal ku noqday marxuumku laba jeer ayuu la xiriiray laba jeer marna qaraxa dhacay wadada ku xirantay uu la xiriiray marna tarasbitaala lagu qabsaday uu la xiriiray intaas maxay tahay taliye saldhig waa degmada uu isaga degan yahay taliye ka yahay uu maciin badan macnaha dhowr jeer uu lacaga weydiistay lacagihii waa la siiyey ninka marka adiga lacagta siinaysa oo ku siinaya inaa isla adigii ciidankii diyaarisid oo qorshihii diyaarisid oo dilkii aa fulisid oo meedkiisa ugu soo tagtid meel qashina arintaas waxay cadeynaysaa halista uu yahay eedaysanaha saa darteeda mudan gudoomiye fiqhiyan waxay qabtaa culimada in hal naf loo toogo karo dhowr naf saa darteeda xasan dhidhin waa ninkii soo shirqoolay waa jaajuuskii soo jaajuusay inta kale waa inta fulisay liibaan waa ninkii qarashaadka ku bixiyey saa darteeda maxkamadda sharafta leh ayadoo xeeraaliyaha iga dambeyn doona waxaan codsanayaa inaan maxkamadda ku soo wareejiyo in lagu xugumo dil toogashaha laba eedaysano oo si wada jira dilka u fuliyay waa eedaysanaha koowaad dhamme cabdifataax maxamed xasan quslay oo lahaa damaanadii bastool wixii dhammaayo la soo sharaxay o dhan sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisaa lagu qaata hadda waa cadda arrintaas waxaan codsanaynaa eedaysanaha koowaad in dil toogashaha lagu xukumo labo eedaysanaha labaad maxamed cabdi maxamed qoone waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo
نمبر سدح ننكا ننكي كوينا سوء أباولي وإلى دبي كسوء دوو دبقلكي بلايين دن سوء أباولي حناقي وكحناقي شركات دي لقرع دي قرشاها دي الكاني وحا دن وقت نيقا سوء قلها الشيقاني وإثناء سدحات ليبا محمد عمر أسيقو ومقانعي محاقوة حقوة حسننا إني ديشو ودلتو كشايا كحكوة إذا سنة حسن محمد سعيد سيدو كالي وحان سوى بندقنا دبقلكي وأسنة أوسمي سيدو كالي العقت اللي قدستي سيدنا وحان عصنا هنا إن محكمة كحكوة دلتو كشايا وإذا سنة أفرادو محايا لي دبقلكي أيوسمي ليقا أساكو التوري وأو غيب أها وأو دبقلي أكون أيوسمي سنة وحنا عصرينا منذ قدومي إني دل كحكمته لبدا السنة محمد عداوي علي ياسين عبد الجامع ودور كذوها إلى لين يو باور كاس إيراعين حنا عصرينا أيكن ما دام يكغيب قاتين إن حبس الدين محكمة كحكمته إذا السنة قدم بيو وإذا السنة جانسي إذا السنة سدحات ودم دميك كها السنة وحنا كعصرينا قضبلي أنقصه إذا محكمة كحكمته كم دم عصنده qareenada ayaa iyagana ku kala taga difaaciidan wakiilintooda oo mid kasta ay ku dadaalay kariixida ee dhexeer laalinta waxa ayna tusaale ka dhigteen oraahdi sayidka laga wariyay ee ahayd gacani waxay qaaday u qowlantahay xaqiiqatan maanta dhan waa cabsanay waxa islaaha moogtay waxa la keenay doona al mujamad adeebay mushkil la keenay doona laakiin ilaahay xamdigiis waxaan ka bilaabayaa horta aabahan ka bilaaba oo lugu soo eeday 297 iyo 306 sababta loo xiray waxaan ka doon ku maasantay in xurriyadu banaanka isaga joogo sababta loo xiray sabab sharci waafaqsan ma ahan maxay yeelay dambiga dhacay waxba kama ogeyn kama qayb qaadan lugna kuma leh ninka tagay baa damiinka ahayd baa la yiri damiinka uu ka ahaa waqtigeedu waa dhamaaday maxay yeelay markii la ruxsayay ku ekay waxbu fududeeyay iyo maxbuus buu fakiyay iyo intuu ka baxay maxbuus la soo qabtay ama eedaysan lagu daba jiray oo intuu u fududeeyay meel ka tuuray ma jirto laxduuba moogyahay sida awgeed anoo ixtiraamaya xafiiska xeerlaaliya guud ee ciidamada qalabkiisa anoo ixtiraamaya waxay ahayd inay ka xishooda noodonkaas yacni laa taziru waasiratu wisra qura yacni haddii ay shirkadda xoolo ku leedahay dacad badan ay furan lahayd shirkadda dacwo ma qabto dilka dhacay lu kuma lahayn ninka kale meel kuma oga ganacsiga heshiiska lagu lahay waa lagu kala baxay mar hore dembigan dhicidiisa ka hor lilaahi tacaala maxkamadda sharafta leh waxa uu maxamed cusmaan ku xiran yahay ilaahay hortiisa waa sharci darro maxaa cusmaan horta inay xorriyadiisa u celiso asiga arrinkiisa waaba soo koobayaaba maadaama aana dacadnayma asiga kasoo horjeeda oo inuu faldembiyeedkan lu ku leeyahay iyo inuu cidfikii aan la keenin arrinkaas meeshaasaan uga haray insha allahu maxkamaddana aqbal ijaaban ka suga waxaan rabaa arrinta ku saabsan taliya ilaa la xukuma maxkamada xilka ka qaado oo mutahim taliyihiisi buu yahay maxkamaddu marka waxaa codsanaya inaysan dhibsanin inuu taliyihiisi yahay weli marka ilaa maxkamada kaa qaado waxaa qabaa leedahay marka haddaan ku soo celceliyo taliyaha macnaheeda sharcigan waafaqsanahay waxaan rabaa meeshaan saddex dembi ayaa ka dhacay maxkamadda waxaan rabaa inay ila fahmo afduub baa ka dhacay waa u tacsiinayaa ehelkii marxuumka dhintay ehelkiisa waana ka xunnahay in saasu kale ay ku dhacdo waxaa ka dhacay meeshaan saddex dembi mid waa afduub moogalkayga lukuma lahayn meesha lagu afduubtayna ma joogin laba askariya sheegata annagaa soo qabana lahay jidka u galnay soona wadnay kaas asiga lukuma lahayn xaasha lil dembi kalaa dhacay burcadnimaa dhacdaa la yiriyo qof baa waxaa laga shubtay xoolihiisii iyadoo qori lagu handadaay taana cid kala sheegatay inay akoonka samaysay inay lacagaha shubtay inay lacagaha xayirtay inay barnaamijka shaqo leedahay xaasha lilah lug kuma lahan moogalkay lambar saddex dilka qof baa sheegtay yaraanaa dilay waa laygu qasbay iyo waa layga iibiyey wax kalaba qof baa sheegtay oo yiri anaa dilay xabadan anaa ku dhuftay barqaatina waa lagu furay
كاسنا موكل كي يقول لكم على عيادنا ما حي علي سيد معي عبد الله حسن وحد كور اللي يروح عليه لو عطيني كوسة تكليني سيسو أغرب مرة كشبر بتدو وحين ولي قد ورمو برينو يري قعنا نوحي قيس التلال ها وسيدكي وحين ولي قد ورمو برينو مرقا عدي وحدي لي سيدة وحدي الشيء مرقا دلك لقا هلا أيانا عدة قيسة تيبع سكالي سيد أوقيت موكل كيغو دلكو مرة قعنتا تليها قسلة قعنتيسا وحبلقو مدلين وحبلقو مدلين وحنا لقو مقاطنين إزاكتلي سيدا رونتا لقال الله ساسوي وعيدا هندين هلقو حكومة إيدي قسلة هندين لقو حكومة تتكرن اللي دلوها محايا لو حال الرباء كونكريتو بروبة كونكريتو الرباء هبل با هبل دلعنا عركا مركو دلعي إيا نكي ينو يرعنا دلعي إيا كاميرا لك ينسو دلعي لك ين وعيا وحال الرباء بروبة كونكريتو دل اسكدافة حتى واحد يقول لك ماشان كمجر قلت لك بقول سقالي سقاشن وحوقها يا حير كابك عقابة صومالية وحوقها إذا سيلات دنبي وذا قال إن مرقة لو ورسكر لكن هل دي نعكين مرقة وذا قال لي كل جينا نهين نبضانا نهين ساسانا نهين راليا نكوين وكشر وكشر دعوه مقابنه جدوى لكن هذا قلت بعدين فكتو وقالك لك كيستو وحان رميسان هاي أنك إيو موكل كيغب وحان رميسان هاي ويلشان برقران باريس تلقو قليه واي إن إدهان تليها قدر هل كان على صور دوبي آل كولا على صور دوبي حفيز كحرانيها إذا قلب كيسيدة وحلقية أبا إن فقه كوكيري حلقية أبا وعال ربقضب كنتن إلا بي كنتن سيدح حير كاب كعقاب صومالي هداد قرع إدلا هذا يفتش يسو وأنا أمر محكمة هذا ستة وأنا هذا سبع قرع إذا فتش يأكل صعب ما لا وحال قصة هذا لا محل لا ملاع رابو حمد نمك وصيان ولي ما ناركين محايا لي مركي قرع أنا قبل صوب أنا فر لي دي لاي قال كسر بدك ناري والله يساوي ده فر أنت فلا جرنسة وعي ولا صاحب الله برنامج كأو حفيز كحرانية كنت كياني ما وافق سنة بقول له حدني سدح حير كاب كعقاب صومالي شيء جوا حال ربائي اللي يقول لك يقول الله اللي يقول لك اللي يقول لك ما لا أولك وح ماشي كنا عاي وحي هاي فانتسيا هاي وحي هاي سيمينار بها هاي وحي هاي وحي اللي يجري عند سرعات سوري ما لقوا سوري ورقة أوردة معنى ما له لا عجا الله يسود ردري لا عجا ما أنت يرى الله يسود ردري لا قصة الله سدح سر العقل يسود ردري أو المعبرات له هو يدي سوي صدش هذا حرالي وحده هاي وذاتك أضوق هاي أغانو ما لهن نكاس بس الهندي سنة الله ثابر الشيء سنة أغانو لهن المهبريات واي هو يكو هذا وضع الشيء ليبان إيه يعقص لهي المهبريات واي وحي ما عاملها لتمن سنة وحي جوق جرم وحي بربلاني كم جرم مركا هدي يعني ما انت اللي يفتشو داد بدن الله بحنين على الجهة لان العقود دي عمال العقي صد بس طولد وحي لقود دي لنبع لقوي هلي بالير أو دي نيكي شاقة ما دافتوه شارع وساس ما ينميها نيكي شاقة ما دافتوه هبل عجب الدشي هبل الثاني يلي يلي نو وحيالا غار نيكي شاقة ما دافتوه بس طورت انتي وحلو قد ديلاوها يقع انتي سيها القوقبت قفك القوقبت تالي وحلو قصو التقوى الصحاب قدو الله وحلو قيام بوكل كي وكلي أرين تاسي أرين نقبط ما أرين وحان ربنا محكمة أيضا نوعا قوان بضن حقيقاتك الدنبيد سيقول عيان وحي عراء هي وحي ددال هي وحي أمانك هلا السقاي وقر لكن قفك هلك من هلك عن بينا شيء لكل صار إنه جروه وعد ملا أول هذا يوصفك عن جلس كل رجيم يو مجرد بس ترد وقولي سلك السوق هذا تيو حلو قدي لي ما هم أصدقنا ملاهين تهذا كله مجرد صحيح يسون ولا يهاي أو بس ترد وقصد من تليفان حقيقة محكمة دون أيضا بارد أن تكون فلان كب وحي الغار والغار بارك راحت كب وهل شيء كونكريت كبير هل شيء أو مانتي قف اللي قد دلما ظن أنا قال لحد الدولار اللي يسود دران اللي قبته كراني يا يسود دران حارة ما اللي قبته كرو قبل جودة حكم بالله يا هرتا أبها هذا يعني شيء سوى في قدرك بقول عطيني لبو حركة كعب صامري
horta aabaha hadheer bin raan cabsana markii hore way ila socday oo ana keenay maxkamad sharafta leh taas oo xorriyadiisa loo celiyo maadaama uusan arrimahanba laxduuba moogi arrimaha uu kuleyn waxaan ka hadlaa qoslahay qoslahay haddii maxkamaddu ay siin doonto wood ama kelmo ay siin doonto gaar waaye laakiin wax alla waxaa xafiiska xeerlaya guud uu ninkaas ka keenay kulligood hadday yihiin qoraal hadday yihiin cajal socod hadday yihiin malcawaal hadday yihiin waxay idan siinadeen kulligood kabkab waayo framework wax sugan oo ama qof lagu dili karo ama uu asbuuc ku xiraan karo meeshaan laba keeni maxkamad sharafta leh waxaan ka codsanaa mawkilkayga si waafsan 102 in xorriyadiisa loo celiyo maadaama uu bariin yahay maadaama wax meeshaan la keeno dhan inay kabkab yihiin oo ilaahay hortiisa hal shay oo lagu dhaara karo isku jirin maxkamadduna maadsan tahay saas darteed mudane gudoomiye garsoore qiraalada laga hor akhriyay maxkamadda horteeda dhammaantood dhammaantood aan oranay maxamed cadow qiraalkiisa wuxuu ku sheegay inuu asay dhihiisa ku maqlahayay qoono oo leh wardilkiisa maxaan ku falaynaa qiraalkiisana waa ku jiraa dilkiisa maxaan ku falaynaa marba haddaan wixii rabay laga qaatay maa iska sii deyna gaarigiisana ku celi sidoo kale qiraalkaasa uu qirtay oo leeyahay dilku qirtay sharcigu wuxuu ogol yahay haddii qofka lagu cadaadiyo ama lagu dhibaateeyo uusan qiraalku waafaqsanayn 88 xeerkaabka qaab soomaaliyeed inuu ka laaban karo dacwadda inta aysan dhammaanin ka hor xukun laga soo saarin sidoo uu qabo qodobka 108 faqradiisa 2 maxkamaddana inay la aragtaan rajaynaya muwakilkeeya doorka uu ku lahaa oo ah in gaariga lagu qaaday eedaysa aan dhibanaha ama marxuunka allaha u naxariiste in goobta la geeyey markii dambe uu dood ka keenay dilkiisa intaas asagaa maxkamaddu horteeda ka harqirtay waana qiraal mar hadduusan lahayn gaarigii lagu qaaday marxuumka allaha u naxariiste mar hadduusan lahayn baskooladii lagu dilay mar hadduusan qorshaha ah in marxuumka nafta la dhaafiyo uusan asagu qorshaha u jiirinba oosan u soo suureysan xataa waxaa la dhihi karaa aadda ah inuu geystay dilka baraarka cad oo gacantiisu ku dilay ah inaysan waxba ka jirin baa la dhihi karaa saa darteed mudugudumuu garsoore maxkamad sharafta leh waxaan ka codsanaynaa anigoo u daadegayo gunaanudka eedaysanaha inta keliya oo maxkamadda maxdarkeeda doorka hore ee xeelaanta doorkeeda elahayd uu ka maqraati kacay u dhahay intaas baan sameeyey oo aanan ku jirin dilka in loogu khafiifiyo maadaama uu ka shaqeeyey cadaaladda oo ah qofka eedaysanaha hadduu dhibku geystay si sharaf leh maxkamadda horteeda uga hor qirto asagoona meelmeerinin asagoonan maran habaabinin in lala aadi karo qodobka 40 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadduna imaasantay mudane gudoomiye garsooryaal ugu horeyn is-hortaagii aan ka muujinay inkastoo aan nalagu qancin xafiiska uusan nagu qancin laakiin nuxurka eedda waxay ahayd afduub xasan aalad uu wax ku afduubto gacantiisa kuma jirin mana haysto waxna ma afduubi karo afduub waxaa afduuban karo qof awood iska leh isla markaasna aalad uu wax ku afduubto gacantiisa ku jirto meeshaas xasan waa looga gafay marka labaad waxaa lagu sheegay burcadnimo burcad waxaa noqon karo 4 waa naqaanaa nin hub inta qaatay wada galay si burcadnimo ah wax u dhacay aan noqon karo xasan ma ahan burcad wadana ma galin dadna ma dhicin mana waxyeeleen sidoo kale wuxuu lagu eedeeyey dil maanta lama horkeenin maxkamadda horteeda xasan inuu dil geystay xafiiska xeer ilaalintana ma aysan sheegin markaati loo keenay in xasan uu sameeyey bal dil ehna maba muuqataba
حاشا لله مركا انت سوحي عدينيسا انو بركي سوتو بري اوغي هنا واتل مامين ما دام ايسن هين كرال عد او لشيغا موجينكا ما دام كرال ويا كرال انفورمال فورمال ما كرال كان informal way because ma laha lambarkiisii protocolka loo ma isticmaali karo waxa loo isticmaali karaa maanta waxa xasan inta uu ka sheegay intana waxa uu ka sheegay haday waxay ahayd in la qasbay in baabuurka la saaray inuu raacay in maxkamaddu uu bayaaniyo waxay ahayd xafiiska xil ilaalinta inay isticmaasho 112 ee in laga la noqdo xasan loo adeegsado kiiskan murqaatigiisa lagu dhiso taasa qurux badnaan lahayd nasiib dar ma dhicin halka uu قرينك صاحبكي ليا وحاش شيء حسن حسن أنا قاعد دفاعيني ما حد ركع لقى لقي السنة هاي أفكيس كم صوبحين تليا بحقيه كنا بحقيه كم صوبحين تاسنو حقيقة مثل جوري حاي موكل كنا إن أنا كدفاع أنا حقا ولا إن هاي مدن بدو من قرصور يعني محكمة شرفت له حتى أكفوا قاعدي أنت صحوا وحكوجنا إن ده يا دفاع مرحدي خلال كاسي أو موكل كيجا loso bandhigay aan loogu nisbeyn kirin mar hadii marqaati cad oo la horkeena maxkamada aysan jirin oo dhahaayo xasan dibkaas uu geystay waxa dalil u ah marka iftiiminti uu iftiimiyay dibti meesha ka dhacday oo hay'adaha sharciiga uu iftiimiyay ma fiicnayn kuma qumanayn waxaan leeyahay xafiiska xiraariyaha guud ee maanta maxdarka jooga ee soo eedeeyo muwakkilkeena inuu soo eedeeyo kuma haboonayn laakiin waa dhacday laakiin waxa Ilaahay baadhis maxkamad cadaalada hortaaganay dilku sa qayb ka ahayn dhacu sa qayb ka ahayn badbaado sameeyay hantida shirkadda u badbaadiyay akoonki la rabo in lagu shubo lacagta laga saaro oo la waayo lacagta akoonka laga saaray la lama arkeen waa diiday inuu akoonka lacagta ka saaro ila shirkadii lahayd ay ugu timaado lacagti kala baxdo waxa dalil u ah lacagtana waa dhici laha ayagana waa qarin la meesho rabana waa aadi laha xaqi oo dhanbu cadeeyay xaqi uu cadeeyay markii inay ku soo xiraan xafiis xiraan ku soo eedeeyaan meesha markaati ka adeegsan laayeen waa tacadi ka yimid xafiis xiraan inta oo muwakkilkeena ku tacadiyay waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa maadaama dhac cadeeyn loo hayn markaati loo hayn dil uu ka qayb u ka ahaa uusan jirin maxkamadda horteedana uu ka cadeeyay inuu afduubnaa wax dib uu geystay oo hadda cid ku cadeynaysaan aysan jirinin wuxuu maxkamadda horteeda ka cadeeyay oo hadda maxdarka ka cadeeyayna maxkamaddu ay dhageysanaysay inay maxkamaddu wuxuu sheegay ay u tixgeliso xurriyadiisa dib ugu celiso maxkamaddu waa maasantaa sida 112 eed la'aan in ninkaad od cad laga qaado cadeyn la'aan 100 cadeyn la'aan lagu sii daayo 115 maxkamaddu waa maasantaa waxa Ilaahay mahdiisa maanta laba saac soo xaroonay haddana waxa joognaa waqti 8 saac ku dhawaad ama 9 saac waaye xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabta sidoo kale Allah siiyo waa dadaaleen mowduuc badan la soo maray hal xiisado dheer waa la siiyay xiisadooyin kale oo ku saabsan presentationka waa la siiyay waxa soo dhan cilmi noo soo kordhay wax kale ma haate maxamed cadaabe iyo yaasiin hal marqaati afar inta marqaati oo meesha la keenay marqaatiyalka meesha lagu soo qoray hal qof oo aadna lagu soo eedeeyay oo ka tarjumeeso 408 407 dhamaantood ah iyo 434 hal xabo hanba cadeen ku saabsan intaan qodo waan ku soo eedeeyay ku saabsan maxamed cadaabe iyo yaasiin midna ma jirto bedelkeeda xafiisku wuxuu cadeeyay labadaas qof inay ahaayeen laba qof oo staff ah jaaniski koowaad oo xafiiska dhaaf waaye inay ka dhigtaan ay ahayd marqaatiyaal maadaama meesha uu ka dhacay fal aad u xun oo sharciga ka fog oo qof bini'aadan in lagu sameynayse aheenin sidaasaa ku gaftay xafiiska xeer ilaalinta maanta waxay ahayd labadaas wiil oo goobjoog ah oo taliyaha staff ah u haya askarna aan aheenin shacab ah naftooda fiirsanayo xuquuqda yaroo asiga jeebkiisa ay ka helayaan oo keliya
wax meel kale wax ay soo galeen sajaran inay marqaata ka dhigtaan ay ahayd muxuu sameeyo hebelna muxuu sameeyo hebelna muxuu sameeyo meeshaas laga heli lahayd marqaata saxan waa uu noqon lahayd sababtoo ah ma jirin goob ay ka maqnaayeen oo habeenkaas dhacday min bilaaw ilaa dhammaad way joogeen oo waxay ahaayeen staaf taliya staafka ammaankanan ayagaa ilaalinay wax kalena uma ilaalihaynine taliyahoodii oo boliiska taliyaha salliga oo ayagaa soo maciin biday waqtii la joogan ay tahay qof aad hubto wax u dhiibo oo asigaas u dhiibto amnigiis ay ilaalahayeen darteed ah horta dhibkan ay u mareen waana u xeryihiin waxaa kale ay soo hartay qoraalada wiilishaas yar yar qoraal ay sheegeen wax ay qirsiyeenoos ilaahay abuurtay oo qoraalada ku qoran oo ay leeyihiin anaa dembigaasa galay anaa saa sameeyey anaa dhibkan geystay ninkaan hebel anaa dilay oo ay qireen ay qirsiyey ma jirto bedelkeeda xafiiska xeraalinta waxay u muujiyeen inay marqaatiyaal yihiin marqaatiyaalkeena muu isticmaalan sii hore uu sheegay waxaa kale meesha taalo waa niman dhalinyaro ah aan ciidan ahayn ninkaas taliyahooda ah ayaa magac ahaan usoo dhaweystay qaraabonima loo soo dhaweystay saasaa wax lagu siinayay wax kaloo meeshaas yaallo oo loo keenay amba loo beriya oo lagu haysto staaf maxaad u aheedee maahane dembi oo sii goona ay u galeen oo gacantooda ay ku geysteen oo xafiiska xeerilaalinta 116 iyo 114 caddeymaha la soo bandhigayo dhan hal meel oo ku saabsan yaasiin iyo maxamed cadaabe marna lama keen maxkamadda sharafta leh maadaama aan waqtiga aad isu dheeraaday aan daalanahay waxaa ka codsanayaa xafiiska NTS keenay oo aan ku saabsaneen maxamed iyo yaasiin inay diiddo maxkamad horta bedelkeeda maxamed iyo yaasiin inay xorriyadooda soo celiso ayadoo qaadanayso qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay kiiskan oo qaatay maalin dhan dhageysigiisa kama dambeysta ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute Cabdi Qadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho